gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur aadan madoobe ayaa maanta kulan la qaatay guddiga gurmadka abaaraha kuwaasoo gudoomiyaha kala hadlay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha soo noqnoqday ugu horeyn guddiga gurmadka abaaraha ayaa gudoomiyaha golaha shacabka ka codsaday in qayb ka mid ah loogu deeqo lacagii musharaxiinta laga qaaday si wax loogu qabto dadka dhibaataysan sida lagu yiri qoraal ka soo baxay golaha shacabka gudoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan madoobe ayaa dhankiisa guddiga kula dardaarmay in sida ugu wanaagsan uu golaha shacabka ula shaqayn doono guddiga abaaraha kulanka gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya sheekh aadan madoobe iyo guddiga gurmadka abaaraha ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalintii shalay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu kulan la yeeshay gudoomiyaha golaha shacabka iyo guddiga gurmadka abaaraha soomaaliya ayaa waxaa ka jirta abaar aad u daran taas oo saameyn ku reebta dadka iyo dunyada iyadoo laga soo warinayo deegaanada qaar inay dadka u dhinteen biyoyari halka deegaanada qaar ay dadkii ka barakaceen shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC balaaskaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha